إله إلا الله محمد رسول الله. قضية اللبات إير رعدة وقضية عليس كيدالة بريهن براها بلشدة آد لو ود ودي ضد بدن أي كهلين وداد أي كهلين دل يدبت بشوغة وقضية دي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي إير ورسمي هذا الكيسي وأنا أقول أن أنا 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 أقول أن إن لا يستهم أي تكتباش إن لا يستهم أي تكتاي وأرنس كعروس محاضرة جونية فرد جونية بأوبا هانتاي مركان إدو إسوق قاعدي أون ديب هذا الكود دقي يستينا وده ديه كهاللي وأن يراها سلوقة سلوقة أن سلوقة درتيت بامحانس يلي كلمة قولها كقمين لكن بالعشر كمسلم كجوديس حقو أن كدر إنه ديكتوشين كده قطب ككوبات وحان ربائنا أن أمها النقو علماء المسلمين تهيت أنا عندنا بقى عابين قضية ذا كهل سودة إن أي دين كدفاعان أفلقات دي يتشائي فضل النبي قال له قيستي أي كدي ديان مسلمين تأي براروشيان كو عربيان و كو ترترسيان دين كو دا الدفاع دا أرين تاسي كما هنق بي مدانتا من الربو إنان كو هوس دعو نيكي قيل جراها أها ياسو عيل جوغا هاشو هاسي وحيور مركي طبان تهي أما لالات تغو هلي لو مكلا تغوري يعني قيلو مركو عيل جوغا مكي طبان تهي أما الله تعالى دعوه لو ما كلت هو مركي عيلك تشوك تو حاشوبي نك شلا إن الله لسلو ديدي نك اللي جمرت سوري واي أيا مركي جيل عيلك تشوك شو بهاي وحق له قلية هدي الله دعوه دي عن تدي يكو دجالن كذا وحلاج الربا نك جديد لوجد ديدي هل مال لوجد ديدي زكاة لجد سين واي أسوق الصعوتة دي العنا اللغة اللي سواي مركب حلو مركب طبنت عيل شوكتو ويا هذا أما لا تقول الدعاء ولا لوما كلا تقولي لوما كلا تقول سوي ما هذا بمعنى جيل إن لا إلى لي ولا دقوا دن جود ويا دقالي باكود سن سومالي باكود تاعن هو يركي مركب ينور دحية حسابات كا مركب أسوق الله فيرن ما هي هرت جيل هلا شو وهلا دعشو ويا هذا هو دهس وحبذنا النور لحياة إنك إنك ميض وقضية كهذا شيء هذا كل حن ماي حياة لو حي كهلين هؤلاء لو كلا تجينين ولا لو ما كلا تقصوا ما قرطان ماشي أزعت مر هدي دينك يا رسولك يا شرع هذا إني خطر لك جليي نوم والبو كهل لي ودفاع سكدة قال بقى الله كدقيه إحنا جنب دنيا هاي وادم هتصنت هاي نرحنا إن الله لا يؤيد بهذا الدين بالرجل الفاجر. وإذا ده ما أنت ضاد ما هنقض هذا كتره وحاسق جارا أنهم هنقيا بلشده للي يرى لب يندق بله بره بلشده آد وقد قال لمي يا وش كدي دي يا وعذرها كم وشيء مركان دقيستي أما أن تبقى لي قلبي يكوقبوبي آد بر وفرح قلبي أيضا إن مسلمين ثم أنت دلني يرضوا دي أي تاجيهين نينك النبي جو حكى الشيء جا أما الدين كين الدورة إني هلك الله جاران درين كم أنت أي قبان دلني يرضوا مسلمين تلبي يددك با هدوم تضباطن يشان تجري لها علماء دني لما الله يير إن سياد بره دم بارد وكم الجورعين
ninka boqorka ama madaxweynuhu ah waa faajir daaqi ah, wuxuu qiimeeyaa kolba bulshadu meeshay marayso. Hadday bulshadu yaca tidhaahdo wuu cabsadaa, hadday u hogtaanna wuu dullaystaa. Xaqiiqa la og yahay weeye arrintaa dhallinyarada baraha bulshada inaan u mahadnaqo waxyaabaha ay u kalifo weeye inaan caawa ka hadlo qadiyada ayada. Ma jeclayn inaan qadiyadaas aan soo celceliyo idinkoo igu daalayay kuwa lamida inaan ka hadlay. Laakiin dareenka ay dhallinyaradu lab iyo dhadigba baraha bulshada ka muujiyeen ee diin jacaylka ah, ee danqashada ah, ee islaam jacaylka iyo dhiidhig ee ficilada diineed ah ayaa idanqay oo u kalifay inaan qadiyada caawa ka hadlo. Qodobkaasi mahadnaqa dhallinyaradu waa iga mudan yihiin. Khayr Allah ha siiyo, duunkada Allah ku sugo. Mar walbo qadiyada noocaas ay timaadana waxaan ka doonayaa inay ka hadlaan. Qodobka ii raaca waxaa weeye inaan warsamo hadalkiisu, inaan qiimeeyaan rabaa, kadibna xukun saaro. Marka xigtana wadaadaha ka hadlay wax ka khaldan aan tilmaamo. Marka xigtana waxa idinkaga aadan dadka noocaas oo kale aan tilmaamo. Qodobka koowaad waxaa weeye ee ku saabsan inaan warsame hadalkiisu, hadalkiisa togan iyo ka taban bilow iyo dhammaad marka la qiimeeyo la dhibciyo, wuxuu xambaarsan yahay in la quursado nidaamka islaamiga ee siyaasadeed, la bumbuuniyo, la ammaano, la bilo nidaamka reer galbeedka siyaasadeed. Hadalka nuxurkiisa guud markaad qiimeysaynu ka hadlayna bilowga hadalkiisa ilaa dhammaadkiisu wuxuu iskugu jiraa hadal toosoo togan mubaashir ba carabiga lagu yidhaahdaa iyo mid taban af soomaali tabni baa carabiga gayru mubaashir baa la yidhaahdaa. Hadalka togan ee toosan iyo ka tabanba bilow iyo dhammaad markaad isku qiimeysa qiimeyn guud waxaa ka soo baxaya, maxaa ka soo baxaya? Waa dhageysateene, anigu saddex goor baa ku ceshaday. Waxaa ka soo baxaya nidaamka siyaasadeed ee islaamiga inuu quursanayo, xaqirayo ama uu daraabayo, xaggana uu bilayo wanaajinayo nidaamka reer galbeedka wastareenka siyaasadeed dimuqraadiga mucaasirka ah. Qodobka asaga waa kufrun fii diinillaahi biijmaaci lmuslimiin, gaalnimo uu ku dhacay kow iga dhimida ayada. Gaalnimada kale hadalkiisa uu xambaarsanaya labaad waxaa weeye inuu inkiray xadiidkii saxiixa ahaa fi saxiixayn, ummaduna ay kula kulantay bil qabuuli, ay kula kulantay 1200 oo sano ka badan ee min xadiidi abi saciid alkhudri fi saxiixayn wa min xadiidi ibni cumar fi saxiix muslim iyo axaadiis fara badan ood garanaysa. Naaqisaatu caqlin wa diin wuxuu ku tilmaamay ina warsame, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xadiid faalsa ah oo meeluu ka yimid aysan jirin oo jeebka lagala soo baxay. Cudurdaarashadii dublomaasigeed ee siyaasiga ahayd ee BBC-da uu siiyeyna wuxuu ku sheegay inuu xadiidka inuu saxiix yahay og yahay. Xadiid Nabi Maxamed oo og tahay inuu sugan yahay ninka dafiro xukunkiisu waa kufri asaguna cala raajix min aqwaali ahli cilm wa in kaana min akhbaar alaxaad. Khabar waaxid baa allaha ka dhigo ninkii dafira xadiid sugan lafdigiisa ama macanihiisa asagoo garanaya inuu sugan yahay nabigana uu leeyahay waa kufri labaad oo uu ku dhacay. Kufriga saddexaad ee uu ku dhacay waxaa weeye hadalka taban laga fahmaya ama daahirba ku ah nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo culimada muslimiintu xaqiray. Laana xadiidka wuxuu sheegay inuu xaqirayo dumarka in lagu afjigo oo xaqay leeyihiin lagaga celiyo, dumarka lagu quursado lagu xaqirayo, xaqa siyaasadda leeyihiin loogu diidayuu xadiidku sugaya, sidoo asagu uu u arkay markaa uu aaminsan yahay. Xadiidka xaqiraadda iyo liidnaanta iyo dulmiga dumarka xambaarsan waxaa ku hadlay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheeduna waxaa weeye suubanuhu asagaa kow ka ah wadaadaha iyo culummada xaqira dumarka, xaqoodana u diida afjiga, xaqa siyaasadeedna sanka kaga dhuftay u diida. Suubanuhu la xaqira calayhi salaatu wasalaamna waa maxay?
waa kufrun biijmaaci ahli lqibla. Hadalka saddexaad, kufriga saddexaad inaad sidaa u fahanteen baan u malaynaya. Waxaan ka hadlayaa hadalkiisa tooska, midka sariixa, ka daahirka, ka iltizaamka iyo luzuumka ku imanaya, intuba waa isku qiimaynaya. Waxaa kaloo ku jira hadalkiisa inaad dhegaysateen baa laga yaabaa qaybaha u dambeeya. Wuxuu leeyahay waxa la sheegsheegay laleeyahay musiibaa dhalan iyo balaayaa dhalan iyo libaanda raadhici haddii dumarka siyaasadda loo dhiibo ama ay taliyaan ama madax noqdaan waxba kama jiraan, waa been buu leeyahay. Halkaana wuxuu dafirayaa oo beenayaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii abubakar nufac ibn xaris, lan yufliha qowmun wallow amrahum imraa, nabigu ma guulaystaan ma liibaanaan buuri. Asna nabigaa yidhi, asna wuxuu yidhi waa been waxba kama jiraan, way guulaysanayaan, wax musiibaa dhici mayso, isku dhac iman mahayo, hawshu waa dhaqdhaq, nabi allow keri uf baa lagu yidhi. Hadalkiisu waa sida sibcan dhuuxdeen baan, waa kufri afraad, waa kufri iyo gaalnimo afraad wey. Hadalkaa dib u dhagaysta. Midda shanaad ee ku dhacay, gaalnimada shanaad ee ku dhacay hadalkiisa erayga ugu dambeeya wey, wuxuu leeyahay haddii dowlad aan awood ku leeyahay ama aan ka taliya ay istimaado Soomaaliya, waxaan ogolaanayaa oon qarirayaa in rag iyo dumarku ay siman yihiin. Maydan dhagaysanin baan u malay. Rag iyo dumarku waa siman yihiin, waxba uma dhexeeyo, dumarku ragga kama hooseeyaan, naaqus ma jiro, waa laba farood oo siman buu leeyahay. Wahada waa maxay? Waa taqriir lmusaawaati bayna arrijaali wannisaa'i, waa kufrun akbar biijmaaci lmuslimiin. Waana tii culummadan lagu laayo 75 qudhigeeda weye, 9 ama 10 lagu dilay. Kufrigaasi waa kufrigii shanaad wey. Kufriga lixaad ee uu ku jiro waxaa weeye haweenaydii gaasha ahayd Angela Merkel ee ku duqowday gaalnimada tin caska ku noqotay, ayuu ammaan kala dul dhacay, aadna u ammaanay wa tabjiilu kaafirin kufru cinda alfuqaha, gaal in la weyneeyo oo la bumbuuniyo oo ummaddii qudwayo ku dagadeesho looga dhigana waa gaalnimo madax bannaan cinda bacdi alfuqaha ka fuqaha alxanafiya. Bal waxay gaadhsiiyeen fuqahadu walow sallama calaa majuusiyin tabjiilan kafara, walow qaala likaafirin yaa ustaadi tabjiilan kafara. Haddaad gaal weynayso ood ku tirad macalinkaygii oo barfasoorkaygii oo adoo weynaynaya ama aad salaanta salaan ay ka muuqanaysa weynayn, kafarta billaahi alcadiim cinda fuqahaa alxanafiya. Angela Merkel qaabka u weyneeyey iyo soo u bumbuuniyey iyo meeshuu geeyey ilaan ku sigtay inaan jeclaadaba naagta ayuu waday, waa maxay? Wa tabjiilu kaafirin kufrun, meeqa kufri baad iga haysaan? Lixdaa gaalnimo ku jiraa ina warsame si toosana iyo xataa si sarbeebana ogamuusan toobad keenin been buu sheegay. Markuu lahaa warbixinta BBC-da siiyey wuxuu yidhi waxaan ka waday macnaha xadiidka beentii weeye. Markaad baabul kufri iyo tafsiirul alfaad maraysaan iyo dilaalaadka ruux hadduu gaalnimo cad ku hadlo ama eray daahir ku ah macno uu ku hadlo kadibna uu macno kale ku awlo, laa yuqbal cinda alculamaa. Xadiid faalsa ah oo meeluu ka yimid uusan jirin oo jeebka lagala soo baxay ayaa dumarka lagu xaqiraya hadalkiisa sariixiisa wey, maya mise maaha? Waxaan ka waday tafsiirkiisa macnihiisa waa been cad, waa kalaam diblomaasi ah, burdhaglaysi, caamada la rabaa in jaf cidlaa loogu ordo, dad kale la gooyaa la rabaa. Ilaa aminkan tooba sariixa oo uu la yimid ninka asaga ma uu jiro. Lixdaa kufri ayaa ani markaan hadalkiisa fiiriyay bannaanka taala. Ninkii sii qodqodana af madow baa le meel cad lagama waaye, waa laga helayaa kufriyaad kale. Maxaa muslimiinta kaga aadan? Muslimiinta waxaa kaga aadan ninka asaga ah wuxuu khatar geliyey diinka iyaga, wuxuu meel kaga dhacay qadarintii iyo xurmadii shareecadayada, wuxuu qursaday suubanaha naga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa waajiba naftiisa in khatar la geliyo meel walba uu joogo lagu beegsado. Dhallinyarada muslimiintaan la hadlayaa,
jilib culusta lama hadlayo, la'anno jilcustu waa ay gabeen, hadday xubinkooda iyo cadkooda goostaanna halkaaba maanta hawshu ma gaadheen. Ninka gabay ee geedkiisu nagu soo dumay waa duqeyda, dhallinyaradaan la hadlayaa. Dhallinyaradu waxaa waajib ku ah ninka asaga siduu muqadasaadkiina khatar u geliya, inaad naftiisa khatar u gelisaan. Wa ana atahamal mas-uuliyata dalika bayna yadi llahi subxaanahu wa tacaala. Midaasi waa qodob aan rabay inaan dhiqo. Qodobka ii raaca waxaa weeye, wadaadaha ka hadlay badankood hagardaamo diineed bay idinku sameeyeen, hagardaamo diimeed bay idiin geysteen. Waxaan ka ahayn intaan ugu dhegaystay baan ka hadlayaa Sheekh Daahir Aw Cabdi iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys, faka allahu asrahu. Waxaad arkaysaa kuwo kuwale ninka waa inuu toobad keeno iyagoon xukumaynin. Waa idab darro iyo marin habaabin ummadeed weey. Ruuxu hadduu cudurdaar leeyahay ama kufri ku dhaco ama uu dembi ku dhaco cudurdaarna leeyahay, ha toobadkeena macnaheedu maxay tahay? Waa been caamada lagu siraa. Idinkaa waxaa laydin muujinayaa in la hadlay oo xaqi la caddeeyey oo diinka la sharxay oo diinka la difaacay, waa been wey. Ninku hadduu cudurdaar leeyahay oo ama muta'awil yahay agtiina ama uu jaahil yahay, dembiba kuma dhicin, muxuu ka toobad keenayaa? Kufriba kuma dhicin, muxuu ka toobad keenayaa? Ninka muta'awilka ama jaahilka ama cudurdaar kale wuxuu ka soo ka dhigan yahay kaanahu lam yaqac, inuusan ku dhicin wax dambi ama wax kufri ah. Miyaad aragtay Nebi Maxamed oo saxaabi khaladaamay oo jaahila ama muta'awila tub ila llahi leh? Gawaanka cidada laydinku ordaya beenta ee geedka sare marada laydin saaraya iska ilaaliya, dhagar iyo khayaano wey. Khayaanada labaad ee idinka galeen waxaa weeye ina warsame in badan oo kamida waxaan tuunsanahay in qabyaalad ay u caydhsanayaan, in ayaga kamidana waxaan tuunsanahay in siyaasad ay u fiijisanayaan. Haddaysan jirin dareenkaygu uusan sax ahayn, maxaa kala duway cali wajiis iyo ina warsame? Cali wajiis oo kii darhad lahaa ma aha, kitaabka qur-aanka looma soo dejinin in ummado iyo dowlado lagu maamulo, ma aha qaamuus loo soo dejiyey in ummad lagu maamulo. Hadalka cali wajiis iyo hadalkan ina warsame kee khatarsan? Inna anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Awalam yakfi anna anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim inna fii dalika la raxmatan wa dikra liqawmin yu'minuun ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك. إذن قرآنك waxaa loo soo dejiyey in ummadda Nabi Maxamed lagu maamulo dal iyo dhul iyo dad iyo diinba. Ninkii shalay lahaa kitaabka qur-aanka maaha qaamuus loo soo dejiyo ummad in lagu maamulo. Sheekh iyo caalim buu kuu yahay masaajidaad ku soo dhawaysataa, kan habargidina waad fiijisan, maxaan marka kaa aaminaa? Ma wadaa daacadaa tahay mise danaystaa tahay? ina warsame xukuumaddu ka tirsan yahay iyo amiirkeeda farmaajo ayaa waxay ku yihiin dowlad islaan ah, ayagaana ka daray ina warsame wuxuu aaminsan yahay, la aaminsan yihiin, wayna ka daran yihiin. Cali wajiis iyo ciidankiisu iyo farmaajo iyo kulligood iyo khayre waa maxay? Waa hal diro isku mid ah. Ummadda maxaad u dhakraysaan oo u qaaimaysaan? Haddaad cabsatee ma iska aamustaan ila waa lagooye? Haddii aad badhiraysaan xaqa ma caddaysaan? Maxaa keenay in laba shay isku mida bal kala daran? Kii daraan laga aamuso, kii tabarta yaraana la fiijisto la caydhsado, mindha hawshu waxaa weeye miskiin baahee miska la fuwale. Ina warsamayn mindhaatun jilicsadeen baa laga yaabaa.
ama baraha bulshadu baryahan aad loogu dagaalamo custom laga raadiyo ayaa la qancinaya xugo balaqa loo tuuraya la socda amba diinka waan difaacay yaani waa khalad hawsha ayada dhalinyaradu inay ku kadsoomaan maaha dhalinyaradu inay ku kadsoomaan erayada khaldan ee majar habaabinta ah waxa weeye ee dul sare la meerayo waa khalad ummadda la rabo in lagu lugooyo inaa warsame iyo intuu ka tirsan yahay ku dowladda waa isku mid xilli aan dheerayn buu lahaa laba ka mid a haddii aniga la yidhaahdo shareecada miyaa lagu dhaqmaa mise dastuurka ay say now soo ma garanaysaa xaggee jiraa ninkiisaa lahaa kii uu sheeg hawarka keerayna waa fadhiyaa cali wajiz waxaa ag fadhiyay markuu sidaa lahaa wadaadkii ixtisaam amiirkooda ahaa ninka saleebaan muxuu magaciisi bashiir axmed salaad baa ag fadhiyo dhowrahaya warkadaa ma leh soo videoga maydan daawanin qurub nijaasa oo iskaalmaystay oo idinka idin lugoynaya wey soomaali waxay tiraahdaa dameero iyo dumar isku dir ale lama dego dadka aad la degantihiine dowladda idin a waa isku dir waa isku fir dirkaan ka hadlaya maaha kii qabyaaladda la socda haata waa isku mabda iyo isku fikir baan ka hadlaya cidday dooni ha noqdeen yaa laydin lugoynin beena laydin sheegin intaa caawa inaan deeraahdo waa rabay ilaahay baana subxaanahu wa tacaala aanu ka sugaynaa dowlad islaan oo quman inuu na siiyo wixii diinka ayaa ka soo horjeedana uu dumiyo baabi'iyo cadowga muslimiinta diinka annagu hajabo wixii diinka annaga taageersan allaha guuleeyo fariintaydu waxa weeye axad u maqan diinkiina ma jiro laa culumo walaa waayeli nabadoono dhallinyaraa u taalla hawsha ayada yaan nalooga soo dhicin albaabka iyo furintaa taagan tihiin wallaahu aclam.